السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب يوتيوب دمانتين وايدين وضا سلامي سلام كبعدي وحنيدين ليا هاي كسو دواذا حابلول دي اي وايز مقعيقة وحالي يرى هدا حابلول شانل كو عصوب يهي فيديو عصوب ايدين سوري ديا انا كنا ماش وانكو عصوب هاي سو فضلن سبسكرايب لايك هدا جعشاي فيديو كهشي كامن دان بلو ان شاء الله تعالى video gena maanta wuxuu ku xisaabsan yahay Baati experiment. Baati experiment hadan guda aydin ku sii galo waa ogtihiin gabdha Soomaaliyeed hadan nahay aan guriga joogno mar walba waxaan jecelnahay inaan baatiga xirano because baatiga waa wax soft ah mashaallah beautiful ah qurux badan I love it mashaallah laakiin hashamit maanta igu keentay inaan video aan ka soo sameeyo waxay tahay baatiga waa lagu keenay oo quruxsan yahay mashaallah waahiratay at the end of the day marka iska bixisid baatiga aarabtid ina dhaqdid maxaladihi jiray baatiga laba dhaqmo mise saddex dhaqmo haduu maro inta badan aniga doog ayuu iga noqdaa so baatiga cusubna hadaa mashiinta gelisid mise darkii mashiinta marka hore ku jira ayuu ka halaynaya marka hore ku gelisay kuma soo baxayo sida daraadeed ayaan raadiyay waxyaalo kale aan sameyn karo si baatigi kalarkiisana aan ku badbaadiyo baati qurux badan uu u noqdo inta badan dad baan ka maqlay inay waxyaalo kale isticmaalaan for example hadaa gacmaha ku dhaqdid baatiga adii saddex mar saddex dhaqmo hadaa gacantaada ku dhaqdid wuu fiicnaanayaa baatigi kalarkiisa ma baayo waxaas waa la dhahay waan baraaweeyay baatiyaha qaar way ku shaqeeyeen bad qaar kuma shaqeynin way u shaqeyn weysay soo waxaan soo isticmaalay aan soo baraaweeyey afar baati ayaan soo baraaweeyey waxaan jeclaan lahaa inaan saddex baati isku dun ah inaan soo baraaweeyo ilaakiis way inoqon weyday kaas waxaan only heeyey afar baati oo kale ah aniga aan isticmaalay waxaan heeyey unbaan rabay inaan experiment ugu sameeyo soo sidaa daraadeed afar baati kale ah baa idiin soo baraaweeyey midi koowaad waxaan ku baraaweeyey meesha ii yaalay vinegar hadaa u garanaysaan qal af soomaali qal ayaa lagu dhahaa u maleeyaa haddaan qaldayna fadlan put it in the comment section below igu soo sheega laakiin qal baan hadda ka hore u maqlay vinegarkaas ayaan soo isticmaalay cusbo baking soda hadhow gidaalka imaan doonto iyo shambada caadi tide oo lagu dhaqdo dharka ayaan soo ku soo dhaqay waxaan kaloo sameeyey biyaha kuwa qaarna waxaan u yeelay qandac kuwa qaarna qabow ayaan u yeelay because mashiimahana hata hadaa fiirisid waxaa ku qoran biyo qandac biyo kulul iyo biyo qabow dharkaaga duntaada miday u fiican tahay ayaa ku dhaqanaysaa biyahay baatiga u fiican yihiin ma garanaynin soo sidaa daraadeed saddexda meelba waan soo baraaweeyey midda koowaad waxaan ku baraaweeyey vinegar cusbo biyo qandaca ayaan kusoo baraaweeyey saddexdooda dhacaankeeda zaid ayuu baxay kalarkeeda wuu baxay baati walba waxaan la dhigay 7 daqiiqo si ay baatigii iyo biyihii iyo waxaan ku daray ay isgalaan ay maxaladihi jiray kalarkoodana aan fiiriyo biyaha 7 daqiiqo ayaan la dhigay 7 daqiiqo aan la dhigay maxaladihi jiray biyaha qandacii waxyar kalarkii uu soo baxay laakiin zaa'id ma uu soo bixin biyihii baan ka daadiyey waxaan kaloo ku sameeyey secondly biyo caadi ayaan ku shibay biyo caadi markaan ku shubay biyo caadi ayaan ku dhaqay kalarkii marka hore ka soo baxay kuwa ka badan ayaa ka soo baxan soo biyaha caadi ma shaqeynin qalkii vinegarkii iyo cusbadii markaan ku dhaqay kabacdi biyihii aan ku raaciyey kalar badan ayaa ka soo baxay so kaas wuu shaqeyn weysay ma umaleeyey inay shaqeynayso biyaha kulul iyo vinegarka iyo cusbada laisku daraayo ma umaleeyo inay shaqeyso so baatigii labaad waxaan ku sameeyey biyo vinegar cusbadii baking soda iyo biyo qabow ayaan isku shibay asagana 7 daqiiqo ayaan la dhigay laakiinse kan waan ka helay maasha allah biyihii qabowba iyo waxaan isku daray baatigii kalarkiisa ma soo bixin zaa'id uma soo bixin sidaa u arki doontaan waa arki doontaana zaa'id uma soo bixin wax yar baa ka soo baxay laba dhaqmo laba mar haddaan biyaha ku raaciyey markii saddexaad biyihiisa nadiif ayay ku soo baxeen maasha allah baatiga saddexaad the same thing aan ku sameeyey the same thing markaan ku sameeyey isla meeshii buu ka soo baxay asagana markii marka hore qal
vinegar key baking soda the usbadi bihi ugu horeeyay aan ku riday 3 daqiiqo aan dhigay 3 daqiiqo color fara badan baa soo baxay ilaa kiisa laa mar hadaan raaciyay aan biha ku raaciyay asagana toos sidiisu ku soo noqday like color kisa ay duguma bixinin color kis bihiisa way cadaayeen sida arki doontaan bo am sadii kala arkaysan hadabo maxalladii jiray masha Allah that was good baatigi afarat bibi san ku dhaqay bibi san soo baraweeyay biha aan ku dhaqay asagana kalarkiisa ma soo bixin biyay oo ma bisan ku soo dhaqay masha Allah waxa ma soo bixin so waxa ogaynaysan baati walba 20 inay kala tahay baati walba dun gooni uu leeyahay oo si gooni loo dhaqayo kuwa qaar biyo kulul hada ku dhaqdo biyaha kulul kalarkooda zaid ayuu soo saarayaan kuwa qaarna biyaha qabow hada ku dhaqdo biyaha qabow masha Allah kalarkooda wuu reebayaa hada biya caadi iskaga dhaqda kuwa qaarna biyaha caadi ayaa reebaayo soo hada experimentigan waxay i tustay inuu shay walba uu kala yahay aa wixiisa aa ku soo qaadan kartid laakiinse waxa zaa'id qalarka ugu baxa waxaa ii fiicnaaday ay cajibiyey aan ka helay inay biyaha qabow vinegarkii cusbadii iyo baking soda-da aa isku darsid aa la dhigtid markaa la dhigtid maasha allah baatigaaga si qurux badan u kusoo baxayaa kalarkiisana kama bedelmaayo maasha allah soo baraaweeya haddaa ka heshaan isoo sheega haddaa ogtihiin waxyaalo kale aan baraaweyn karan fadlan ra'yigiina igu soo qara hoos si aanan u arko kaas mar walba waxaan jeclahay inaan wax cusub aan baraaweeyo inigana iga faa'iideysta anigana waa idinka faa'iideeya soo haddaa wax kale garanaysid aad leedahay xawluulay waxaan baa aniga ii shaqeeyay inuu ku shaqeeyaa laga yaabaa fadlan ra'yigiina isoo dira intaas ka bacdi waxaan idin leeyahay meesha waan ku cusbahay soo fadlan subscribe comment and like inshallah ta'ala waxaan idin leeyahay qeyr baa idin rajaynaya bye bye ma an ha hilma min hamayrin husus tamagabin cha'il kan miray ma an ha hilma min hamayrin husus tamagabin cha'il kan miray Mehna haila fahanu jetka Muran kaisa sega kena Kayela mo sancha bainin Muhima duwa dantene Mehna haila fahanu jetka Muran kaisa sega kena Kayela mo sancha bainin Muhima dua dantene Adon, oi Adon Adon marnaiga hanaqin Maskaxda alle kugu mannaistay Chaalkiyo mira dalkiisa Kumel mari ayahena Adon, oi Adon Adon marnaiga hanaqin Maskaxda alle kugu mannaistay Chaalkiyo mira dalkiisa Kumel mari ayahena Marwoy ha ildu fin hamma gindarein kamuni kalga Ayil kanga ahday Marwoy ha ildu fin hamma gindarein kamuni kalga Ayil kanga ahday Ammu chin huma tarakta Warku na ayiri aqadan Marinta ishqiyen Ismood siis yukuhudin Ammuchin huma tarakta Warkuna ayiri aqadan Marinta ishqiyen huj Ismood siis yukuhudin Damacu waalana Waxay doonta bari kudiri oga Damtu ka adaga durba Elino gaye Naftu doqon sana Damacu waalana Waxay doonta bari kudiri oga Damtu ka adaga durba Elino gaye Labades dar daray
dadka dibi oga labado is daradaray dadka dibi oga labado is daradaray dadka dibi oga labado is daradaray dadka dibi oga risiq bako diday ka turux sana nimu dunya sinayo deqo u dawa risiq bako diday ka turux sana nimu dunya sinayo deqo u dawa ta waxa dalil wa had ka samada duliyo din kuba usiman calaf ta waxa dalil wa had ka samada duliyo din kuba usiman calaf nin aish ka daayacan aanu daalo soo marin kama helo daleeda daleeda nina aish ka daayacan aanu daalo soo marin kama helo daleeda daleeda ma aan ha hilmaamin hamayrin xusuusta magaabin jacaylkan miiray